قار كمدا دالن يرادا واييلكا يهوينكا او عاوا كولانكو يشاي هوتيل مرتيسوري مغالدا عيرغابو waxay kaga hadleen kulankooda si adkaynta nabadgelyada iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha horumarka waxana ay geesta kala sheegeen in xilligani laga gudbay qabiil oo loo gudbay qarannimo isla markaasina loo baahan yahay in la iska kaashado wixii horumar wada dhallinyaradani waxa ay dhinaca kale taageereen shirkii lagaga hadlay adkaynta nabadgelyada iyo wada tashiga ee hore maamulka gobolka magaalada Ceergaabo ugu qabtay markii ay xukuumaddan jirin faa'iidada qaranku leeyahay baan sheegayaa wadooyin ma ilahay airport oo furayn waxaynu ku helnay inaynu horumarkaas ku yimaado nabadgelyada cid kastoo mudaharaad iyo qoqob qabyaalad urunqaraan taageersan waxaan leenahay ka waan tooba aydu bilaysto shaydaanka iska naara doorashaduna xilligeeda ayay imanaysaa qabiil kama hayaamin oo qaran ma dooran qabiil ma ka hayaano qaran ma dooranay qabyaalad waynu ka tagnay kala qoqob waynu ka tagnay reernimo waynu ka tagno qarannimo waynu qaadanay qarannimayna midaysay caawa waxaan leeyahay waayeelka iyada nabad loo sheegi maayo nabad waa ragii soo dhisay waayeelku dhalinyarada waxaan leeyahay nabadda reer gobol sanaag markaan gaar u la hadlo oo reer Soomaaliland wada degan yihiin ajandaha meesha la isugu yimid waxa weeyaan waa dareen celin ku saabsan shirarkii ka socday gobolka ugu horeeyay shirkii ugu horeeyay barasaabka gobolka uu halka ka qabtay ee uqaashay waayeelka iyo madaxda iyo intaba isugu yeeray kiin uu daba socdaa horumarkana laga shaqeeyay leeyahay in jeelka ku hor ciyaarayo in madaxyaal oo jeelkana ku hor ciyaarinina nabad bayna wada buuxisa maanta dawladda wax lagu yahay suulkana afuufin mayno dagaalamayno mayno wayno doosh intii aynu xurnimada helay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash baynu qaadi weynay haddana waxaan leeyahay nabadgelyada hala adkayo nabadgelyada ayaa Soomaaliland wax ku tahay oo shacabkeedu wax ku yahay oo qarankeedu wax ku yahay waa xaflad nabadgelyo nabadda lagu taageeraya bariyahan waxaan arkay dhalinyaro hadliisay isu jawaabaysay iyagana kuma jirno nagu reer sanaag baynahay dhalinyarada baaqaynu dirayna waxa weeyaan amniga hala ilaaliyo horumarka gobolka sanaag iyo degmada Ceergaabona gacmaha hala isu qabsado cida inta ka soo horjeeda taageerada cirka soo goob mana aan la shaqeynayno mana ogan waxa ay muxuu ahaa u jeedaan gobolka sanaagna baahiyaha ka taagan xukuumad ba ka saar kartay mucaarad ma saar karo diinteena ina faraysa dalkeenu noo baahan yahay dadkeenu noo baahan yahay waxa aynu doonaynaa qof kasta shakhsi kasta wuxuu doonayo ku gaadho nabadgelyo waxaan leenahay nabadgelyada aan ilaalinno gobolka sanaag oo horumar ballaaran ka socdo qaar dhamaaday oo gabagabay yahay qaar hadda inoo bilaamay inaynu horumarkeena ka shaqeyno inaynu ka shaqeyno wixii inoo dana amnigeena inoo adkeeya amnigeena ku nool dhalinyarada waxaan leeyahay waxa tiin madaxweynihii biri amnigiina ilaashada dawladda kaliya ma ilaalin karto inagoo taas ka duulayna waxaynu fariinta aynu dirayna kamidaysannahay ay tahay wixii danta dalku ku jirto inaynu dhanuga soo wada jeesano marka waxaa soo dhan wax lagaga baxaya isku tiirsanaan iyo in la wada socdo waxaan arkay qoliyo dhalinyaro meelaha adigu dadka maagayay waxaan lahay waa ayaan daro siyaasadda si khaldan baa u fahanteen qofku cid alaaliyo ciddu doono taageeri kara cid alaaliyo ciddu doono ayuu magaranaysaa taageeradiisa iyo magaranaysaa iyo iskaribtaagiisa baa uu isku magaranaysaa ku boorin kara inaga waxa tan inoo ah nabadgelyada nabadgelyada waa inaynu adkeynaa gabagabadii dhalinyaradan waayeelkan iyo haweenkan waxa ay soo saareen qodobo ka kooban 5 kuwaas oo halkaasii ka akhriyay Axmed Bilaal oo kamid ahaa dhalinyaradii kulankan soo qaban qaabisay 5 qodob مداشا اولو تغيريو قرنمدا جمهورية سوماليلاند كو waxaanu si cad u garab istaagaynaa horumarka iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland lawo waxaanu cadaynaynaa in aan la aqbali karin in rabshado iyo wax ka dhana nabadda lagu abaabulo saddex dawladda dhexe iyo gobolka waxaanu garab taaganahay wax kasta oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo horumarka dalka afar Soomaaliland guusheedu waa iskaashi wadajir iyo midnimo taasoo aynu ku wada shaqaynayno laakiin aan reero iyo qoys qaranku ballankiisu midna aan ahayn Cabdiraxmaan Ilisar Saab TV Argao